qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka shaqada ah, waxaana isa soo taraya warar sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyay. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xafiiska ay joogaan balse inta ugu badan shaqadii laga wareejiyay loona dhiibay dad cusub, halka qaarna si rasmi ah loo beddelay. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah xogiyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana lagu beddelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Shaqada waa nimaanaa balse shaqooyinka waxaa qabanaya kuwo kale, annaga waan iska nimaanaa. Kombiyuutaradii iyo agabyadii kale ee xafiiska waa lala wareegay, mana aqaan waxa uu ku wareejin doono ra-iisul wasaare hore, ayuu yiri qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaarihii kalsooni lagala noqday. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda wax u muuqda dagaal ka dhan ah dhammaan dadka ka ag dhowaa ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, waxaana dhibaatada ugu daran wajahaya shaqaalaha iyo ciidanka dowladda ee ku qorna xafiiskaas. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la bedelay qaar ka mid ah ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha lana keenay kuwo cusub. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay in ay ka fikirayaan inay ka tagaan xafiiska, halka qaar kalena rumaysan yihiin in cadaadiskan yahay mid kooban oo maalmo kadib dhammaan doona, sidaa darteedna ay dulqaadan doonaan. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaa codka kalsoonida ah kala laabtay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu ku guuldareystay inuu dalka gaarsiiyo doorasho.